dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee laga helayo deegaanada bariga Ethiopia gaar ahaan deegaanada galbeedka jigjiga ee dhulka Soomaalida oo ramada u dhaxeeya xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxay soo saartay digniino la xiriira in dadka Soomaalida ah ee doonaya inay u safraan magaalada caasimadda Addis Ababa aanay isticmaalin jidka weyn ee isku xiriiriya Addis Ababa iyo jigjiga balse xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa waxay tilmaantay in ardayda ganacsatada iyo dadka xajka ka soo laabanaya ay tahay inaanay dhulka soo marin balse ay isticmaalaan diyaaradaha u kala goosha jigjiga iyo Addis Ababa inta xaaladda amniga ee deegaanada dhexe ay hagaagayaan sidoo kale fariintani ayaa lagu sheegay in dadka doonaya in dhulka ay maraan ay tahay inaanay marin jidka weyn ee laamiga ah ee isku xiriiriya jigjiga iyo sidoo kale herar balse ay tahay inay ka wareegaan wadada isku xiriirisa jigjiga iyo Shiniile fariintani ayaa waxay ka dambeysay xasarad ka aroosantay deegaanka kamida kuwa u dhaxeeya Soomaalida iyo Oromada.